kadib lacagtii waa xabsaday. Kuwa dadka la googo'aa markuu qofku fanaanka ay meel kale ka yimaadee laalush buu siiya, laalushkii buu baahanayow xagga haysatid mar masaakiinta ugu tuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacladeeda ku nool, waa guri burwaaqooydi leh kii ahalhe. maanta asxaabta qaaliga barnaamijkan wuxuu qusay ee googo afanka, waxaanan kaga hadli doonaa showgii cawaalay, bal sida loo sheegayo inuu marnaa iyo inuu u buuxsamay. bal waxaan isla eegaynaa googo'a showga lala googo'ay, bal inuu sida la doonayo u dhacay oo waxa uu showgaasi u fashilmay, iyo inaanu fashilmin showgii uu noqday mid lagu guulaystay, sida filmaanta qaar ee Bollywoodka iyo Hollywoodka ka soo baxa ay qaarna u noqdaan dhisi sari ama filmeel guuldaraystay oo rayiiskii macaltimaha tooraha jiray uu ku haqay oo aan waxba ka cunin oo lagu kala yaacay oo aan u kareeriya filka magaraas digadu noqon, iyo filmaanta qaar sida baxbaxa ugaa yihiin loogu kala magaraasa ayaa innagana halkaa waxaa inoogu jira showyada. showyadu maadaama ay inoogu jiraanna, bal waxaynu eegaynaa showgiri show lagu kala yaacay inuu ahaa oo waxba laga cun magaraasa odagaasi uu waxa uu ku fashilmay, iyo balse inuu ka taabtay tii la isku jeclaa. bal horta isla salaadiiba anugu marka aan soo kacay waxaa soo baxay war ka hadlaya showga tifiga ariel kasoo baxay. waxaan umaleynaya haa, tifiga ariel buu kasoo baxay, sida calaamadu ay saaran tahay anuma hubo inuu ariel warkani ka yimi si soo sooga yimi, laa ka wariyo wariye tifiga ariel u shaqeeya soo saaray warkan isla salaadiiba. kadib markiiba qandhadh waxba ay igu yidhi, waxaa qandhadh igu yidhi war show fanaan ka baaqday oo cid u geli weyday tv weyn oo caalami, waxma da hadal ma daba qaaday inaga dee weynoo caalami marka gosbel keena yar ku jirnay hebel baa loo geli waayey, dukaankii hebel baa xanjal laga iibsan ay ku duntay, dee ayaa u dhigantaa maogta waxaa tv kama hadle e tvyadii waaweynaa bal aadii eeg waxaa kama hadalba waxaa kama hadal waxaan ogaaday nin waadhe maxaa siya suuqaan u baxay isla warkii baa lasla dhex qaadayaaba awala cid uma soo gelino waa laga dhacayo intii uu aan soo dhegeystay wariyuu lahaa dadkeenu nabigu waxay ku xunyihin waxuma hubsadaan, sababtoo ah qofka wax kuu soo gudbinaya waa qof ibni aadana. mid baa odhan karaa intuu shaah u dhiibo iyo la googo, isaga qudhiisa qofka nacayb isaga hayn kara oo la googo-i kara, soo waxaad gartay maa qof iska dhaadhicinaya darteed buu u samayn karaa. maanta qof aniga ay taageersan haddaan idhaha or hebel la dhamood aadhe waxaa laga yaaba inuu isdhaho taageeraha u hayay darteed inuu kula dhamaado. haddaba aan kasoo gudubno bal warku siduu u dhigan yahay baynu laba wax kasoo qaadanayna siyaarad dul taagana. iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Soomaaliland ay kusoo qulqulayeen fanaaniin kasoo kicitimay waddamo kale, hortay markiiba wuxuu ina tusay showgii cawaaro, isagaa baana sii tusayba showgii cawaaro kala kacsoona waxaan kugu dadku halkaa taagan yihiin binu daawanay. markaasuu wariye hadalkiisi bilaaba oo yidhi baryahanba waxaa nagu soo qulqulayay fanaaniin kasoo kicitintay meelo kale waddano kale, taa qudheedaaba yara kelmado aan kelmado meesha qabana wagash wagash xaaladeedu barwayn eegina. jamhuuriyadda Jabuuti iyo jamhuuriyadda Soomaaliland waa dad walaala wada dhashay, inaan isku xidhnana waa shaqadayadii. waxaa abeenimadii xalay tola ahayd loo ballansanaa in fanaanka cawaalaad uu show ku qabto hotel Caron ee magaalada Hargeysa. waxa aan gara waay caqli yaro soo dhaweyntiisiibaa ku dhex jirta. ninkan meesha lagu qurbayo lagu jarjarayo waxaa ku jirta isodhaweynta caaqil yaraa inay dhex socoto micnaha ma fahmin. showgaasi oo qiimaha tigidhka lagu goosanayay u ahaa $30, showgani ayaa loogu tala galay inay kasoo qayb galaan dumar keliya. haddaba showgani ayaa noqon sidii loogu tala galay, sidoo kale kaadhadhkii ma iibsanin tiradii dadka ahayd ee loogu tala galay. sidoo kale wararka ayaa waxaa intaasi ku waxyaabaha iminka lagu sii daawasiinaya bigtarka alla maxaa qofka marka lala dhamaanayo bigtarka iminka aada sii arkaysiin
مرن يا مغالك اللي بدنا نمشي أي تاجي هيني مرن كم هو رئيسي فيلكا أي أنا اللي يديسيك المش أنت عميسو كلي لكن برا ده حاجة تبين كده وانت وناشو بسوي هاي ترى يعني ساعده هي تنبه حالي توله كارت كلو جرا يشو غني وها صدون دولار فيري أهان لو جب بحنا يقار كم ده هو تلا ده مقالة ده هرجيسا وحير كارت كلو جرا يشو غا أو أها صدون دولار برا ده ميدبر كوشيجنا مركات قفل جوكا أيسو حكت رسمي على سوق هذا وتقول حكومة ترن هير قصة تيما تكتو أتلاه دوار هذا يمشوا قاداي صح سلام مش الجوهر كي أنا يوم بالأول أنا كيد كارد كاهر تين تين أنا دافن إنه يكون بلا حبيت إن كلي إن أنا واحد في مدينة إن حتى على بفلا ير أو بين أبورة أو من الصدن دولار بقرية من الشن يتون دولار بقرية حتى وانا كي لبضو بين أبور بهاين بين كان كودي إن شاء الله تدور بوها برا هذا مش شنو يتون دورة يميت صدن دورة ولا سرتشي لكن أنا جم معها شنو إلى أتم غادي وندرس سنة يلو يوم هذا الك عط أنا وجهي يعني سدوا ريوه نيدي بروح نيدي شرع يجيب اللوتش بي ومدة وقت اللي يربو سي لقني بس يقولوا وح كيد أنا أقنو عند مجال دي دينو أنجو جايو بنت مجالنا ساي عن ديك قادني جوهد إن المجال ده كله مجرتو مجال ده نوح عن كودي جري يدون عد بجوهر ويديسن يا كودي جري إمي كانوا حان كودي جاي يدون عد بجوهر ويديسن وحان أصول نقول دونا يدون عد بجوهر ويديسن هرجيس وهرجيسة عوال نو عوال الناس عود هرجيسة إدنا جوهر وق قادم ماي جوهر ما فهمتين أنا إذا فهمتيني جوهر وحوي ميل وحوي لا هيدا تسكفر ده فنان أنت ماشاس sida bi ka markii laga soo eriyay Nairobi ragii ka soo eriyo kale ay meel walba laad marka ragii mu soo mariba had saru ka soo wareeg sidii dhalifki hargeys wax u dhigta shawgi ugu qabsado kadib lacagti wax habsaday kuwa dadka la googa marka qofku fanaanka ay meel kale ka yimaaday laalush busiya laalush kii wulbaahaniyo hagaajistid man musaakin ta ku tuuro ah oo haragii uu diidiso ma aha wala dhamaan aqli ma jiro oran maayaan xitaa wareede wixii soo karu kala kacday maxay la dhamaana herre leegmay wala dhamaanaya marka go'aad wax weey qolada meesha meel waliba qoon yar u stagay leedo hoof fadhida u stagaar wax la saga saydiya iyo lacag markaas ayaa qaadka ku fursadaan oo qaadka iska daaqaan diidnooy ka jeesanayaano waxaan goob aan soo baxay haddii malab afka lagaaga shubay kaadiba la waraabiyo oranayaan di kale ma garatay markaas sheekada meesha ku jirtaa cawaal afka isu ka cadeeyey goohar cidna uga qaadan ma hargeysiya hargeysina waa hargeysa cawaalana waa cawaale ayuu yidhi ma garatay marka halka lagala dhammaaday waa halkaa intii yarayd buu diiday showgana ayaa sidoo kale loo ballansaraa inay ka soo qayb galaan dumar keliya sida showyadii hore ee ka qabsoomi jiray hotel crown balse shawgani saacadihii dambe ee xalay toole waxaa loo fududeeyey inay soo galaan rag kuwaas oo aan qorshaha hore ugu jirin sidoo kale waqtiga hudheelkani karoon la xidhi jiray amaba hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa sida ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland sheegtay waxa uu ku eekaa 12 iyo konton balse habeenimadii xalay toole ahayd waxaa shawga cawaaladan laga soo dareeray saddexdii habeenimo taasi oo loo jabiyey amarradii wasaaradda arrimaha gudaha waxaan isla ogaanaynaa wuxuu yidhi si fanaanka loogu bixiyo kaadhka waxa lagu bixinayaa hoteelada kale aan cabdi harka halka kiciyani oo arway ku jiftaa halka kiciya wuxuu kaloo raacay showga in rag lagu dhexarkay oo kaalay meeshu ma meel masaajid baa masaajidka gudihiisa imika de masaajidka waa loo galay dumarku inay qayb kaga tukadaan meeshu ma masaajid baa miyaan hoteel bakhla loogu talagalay ahayn بحقن اك تماشه تلا وحوي قف بلا خبر ذو يقف كهلا يا هرت مركو بعد هون هذا الشيء بين هذا الشيء سؤال بين هون اك بلا شيء قال محاد نوت هرت شو هدي لقبت الله يلاحظه ودمر قرا دت كانوا ما وحي كأمسي مشى إن الدمر قرا شو قال يان أهرج بني بلا سرق وكسو قيب قليا سبتو كسو قيب قليا كل شيء إنما ذي سبع ضخ كيني
إنما نسمع هذا كيني اللي تيجها كوي كمرمان ذا الدوي يشوك محاها توي مرر شغالة هوتيل كايو أو على حيسين أو غراس شغالة هوتيل كايو دل بوري هكيلة باش اللي بيت مكي مرسل عشرين كي حوار دما ذاني تسكبو فيها بسوري حكي لي قارا ينك هودال كلا إشغالنا نوحا كور عربع ولا يودرق بضحا واسك سوق لي بل هدبو وايهي اسلب المغال كو سوقاتين ايجي ناي رقو حوك تاقي بالمغال كو سوق سوقاتين ايجي ناي برقا هرس وا كان كمرد دينع والبو راعيه برق انت شيغه يا كبدن قال كير مو يعني ما عرفتان يا ما عرفتان مركو لي رغبا لو دخرك و سو قادانيا مالك موسيقيسته مركو رك لا واي بل ايغا اي توله وحا لو فودوداي اني سو غلان رغ كواسو قرشا هرو اوو جيرين سيدو كلي فنانكا عاقل يره و اسغنا مغالده هرغيسه سي بلاادن لوغو سو دوويي aqliyada de horta warkiiso hargeysa hor u yaale nin ma haday isagu dhadhamay dhuni u soo doontay waa nin jacayl iyo galgacayl u yimi meesha dadka de dhuni iyo dhadhamada u soo doontay ma aha waxa weeye ila mareekan baad ninkan laga soo sheegay warkiisa warku iska cadiidi sidoo warkiina ku roogu waday oo sidoo kale fanaanka aqliyare oo si balaadhan magaalada hargeysa lagu soo dhawey kan uu la googo ayaa kan uu akraali aqlaan ku darnadeen waxa si weyn indhaha loogu hayaa bal sida uu showgiisu ugu qabsoomi doono magaalada Hargeysa sidoo kale dadka isticmaala baraha bulshada ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga faaloodeen showgan cawaaladan ee ka qabsoomay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa Abdulkabiir Maxamed Xuseen wararka telefishanka Ariel marka labadii nin wala isku eriyaa warbixintii ku wada jirtaaba bal sidoo sakriye noqon doono showgiisu aad baa looga faalooda cawaala in facebook iyo ay kani ay maxaa barada facebook aniga soo raacna ku daawsinay soo show noqon saxaqada ma doonays maxaa barada ku falaysa facebook baa hebel wax soo dhigay iyo afar qof oo tala dirsay screenshot laga qaatay abdo qor ala screenshot ka qaatay la googo hebel adu waxa soo baxay wixii indha arkaan beelka gooyan barada runtu maxay tahay سرع انا كنت داو سنين الله بكي شليت الله هاي لربينا كسو رين لهاي لعيف ويان هدار سلاي والله ضني دقار لهاي ayda hada darda kula bal adigu intii isagu taagan yihiin mooy meel banaani ma jirto halka uu isagu taagan yihiin mooy ka qudhisay inuu ka daawanayo des wadad gaarka ay tii dadku maliyan baahan ba hadaba taaw hesta daaw بروحها اسنام تضو ما يوح فيسبوك يا دركي تويتر هقب علي ما هي اسنام تدع بي والصابية اسكت تناسلي ساس ما مبلد اللي ولا داري بوال برادا قفك هذا دمانيسو سي نظيفة لولا دمادا سيزاني مهاسي بنتي ادوك كاركي واترا هو صوتو ما يهين تي بشلا تبيها waxay beento lug yar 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 beelada marka la qabto meel lama aato